بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وناكسن داوة ديال وايان لك قيد دي أفرح وذن لسعود سينا يوراركي وقدن بيارمها الصمالية يعالمكا قدوب بدا أدوضن كتي في كودا ودون تانا وحا كميدا دولد فرالكا الصمالية ووهن جبت إماراتك عربتا حكومة دا رئيس الوزارة غير أو شاعي إن أي وضا هذا لك قلي سمام القبلات دا دالكا كلن داك داقاه اللو يسوغو يري قدقا جوكتا دا هاي بارلمانكا الصمالية وراركي وقدن بيجيد دي بدبحيال لقود تاغير يا دولد فرالكا الصمالية أو كدا عميلا كتير سنبولان نقترد muslimah oo madaw ah oo si arxan darro ah ugu dhimatay gacanta booliska Mareykanka culimo masari ah oo guul weyn oo ay islaamku gaareen siyaasadeeyay in haajiya sofia masjid loo rogo oo ay dhaliileen weerar lagu qaaday guriga duuliye fuad iyo wararkii ugu dambeeyay ee jabuuti ay wadanka ku daawo doontaan gabar uu ka dhintay george floyd oo loogu deeqay lacag aan caadi ahayn new zealand oo ku dhawaaqday in ay ka guuleysatay cudurka corona iyo madaxweyne magafuli oo yiri tanzania waan ka cirib tirnay cudurka corona qodobadaas iyo qodobada kala ayaad wadanka ku daawad doontaan wasagaalka juun 2020 iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan hadii aad nagu cusub tahay daawade subscribe saar wadanka tv oo program blaylka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idin soo gelino hadii saaxiibadeena nagu tixana kamid tahay la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeena cusub uga mid noqdaan like tan hanaga hilmaamina aan ku bilaabo marka hore xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabtu ay qatar gelisay midnimada dowlad ee Soomaaliya isla markaana la joogay xilligi laga difaaci lahaa dalka shirkadda DP World wayna xumeysay waxa ayna qatar gelisay midnimada dalkeena welina ma joojin faragelinteedii taagan waana dul qaadanay dulqaadkuna xad ayuu leeyahay waxaan diyaar u nahay hadda in aan ka difaacno dalkeena si la mid ah cid kasta oo aynu ka difaacnay ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ambassador Ahmed Ciise Cawad oo la hadlay telefishinka carabiga wasiirku waxa uu dowlada Imaaraadka ugu baaqay in shirkadahaydu ay joojiyaan faragelinta ayna ku soo laabtaan xayndaabka dowladnimada Soomaaliya taas oo lagu wanaajin karo xiriirka dalalka dhanka kale kulan aaladda internetka ku dhexmaray gudde hoosaadka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ee tubta siyaasadda loo dhan yahay ee isla markaana uu shirgudoomiyey ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed oo lagu soo bandhigay qorshe ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa shirkaasi ku soo bandhigtay qorshe faahfaahsan oo ku saabsan sidii loo wajihi lahaa wadaxaajood hadda kadib dhexmari doona dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka oo haatan qaarkood wax wada shaqeynaya aan la lahayn dawladda dhexe qorshahaasi ay soo diyaarisay wasaaradda arrimaha gudaha dawladda federaalku waa mid ay dhinacyadu ay uga wada xaajoonayaan arrimaha doorashooyinka dalka sida lagu sheegay warsaxafeed ka soo baxay kulanka soo bandhigida qorshahan ayaa ka dambeysay amarkii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ku saabsanaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka dalka si doorashadu ay waqtigeeda ugu dhacdo qorshahan ayaa la filayaa in la horkeeno fadhiga guud ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya si loo dhaqangeliyo kadibna loogu hawlgalo sidoo kale kulankaasi waxaa looga hadlay habraaca dhamaystirka wadaxaajoodyada muhiimka u ah geeddi-socodka federaalaynta iyo dimuqraadiyeynta dalka awood qaybsiga siyaasadeed iyo dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo waliba maamul goboleedyada dhinaca kale guddiga joogtada ah ee golaha shacabka ayaa maanta kulan degdeg ah la isugu yeeray xarunta guddoonka iyo guddiyada ee fila Hargeysa ee magaalada Muqdisho kulanka guddiga joogtada ah ayaa waxa ay kaga hadli doonaan dejinta ajandayaasha kalfadhiga todobaad ee golaha shacabka ee 6 bishii furay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya guddiga joogtada ah ee baarlamaanka ayaa go'aan ka gaaraya sida uu noqon doono kalfadhiga todobaad xildhibaanadu ay yeelan doonaan inta aysan ka dhamaan muddada xilhayntooda oo ku eeg dabayaaqada sanadkan sidoo kale guddiga ayaa waxa uu ka arinsanayaa sidii xasanaadda looga qaadi lahaa xildhibaanadii kalfadhigii lixaad foodada ka sameeyey isla markaana maxkamad loogu soo taagi lahaa qodobka ugu weyn ee baarlamaanka hor yaalla ayaa ah go'aanka gaarista doorashada dalka 2020 iyo weliba 2021 iyo xeerarka dhammaystirka doorashada maqaamka Muqdisho iyo arrimo kale oo xasaasi ah si weyn isha loogu hayo dhinaca kaleeto kadib hadalkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu kaga codsaday golaha wakiilada Soomaaliyeed in ay magaalada Muqdisho maqaam yeelato ayaa banaanbaxyo loogu taageeraya madaxda sare ee dowladda federaalka lagu qabtay meelo badan oo dalka ah haddaba magaalooyinka ay dibadbaxyadu ka dhaceen waxaa ka mid ah magaalada Xidda oo ka tirsan deegaanka Waaciye ee maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay banaanbaxa ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka ugu weyn ay isugu soo baxeen uu yahay taageerada iyo garab istaagka qaranka Soomaaliyeed dhanka kaleeto degmada Waaciye oo ah halka looga taliya magaalada Xidda ayaa iyadu gabi ahaanba xaalkeeda ka duwanaa kadib markii ay dadweyne maanta u ballansanaa in ay cabbiraan dareenkooda ay la kulmeen xarig iyo handadaad sida
oo wadanka TV ay u sheegeen ilo ku dhaw halkaasii. Dadka deegaanka ayaa inoo xaqiijiyay in lagu baajiyay amar ka soo baxay maamulka degmada mar wax laga weydiiyay gudoomiyaha degmada Isxaaq Axmed Xasan sababta keentay in dadweynaha si nabdoon dareenkooda u cabiraya qasab loo kala diro qaarna xabsiga loo taxaabo ayuu ku jawaabay ma garanayo dhinaca kale to Dr. Jamila Ashad waxa ay ahayd dhaqtarad Afrikaan Mareykan ah oo baratay cilmiga qaliinka maskaxda waxa ayna aragtay wiil dhulka yaala kadib markii uu gaari ku dhacay isagoo baaskiil wata iyadoo isku dayaysa inay caawiso nin ayaa ku soo baxay waxa uuna weydiiyay waxa ay wiilka ku sameeyneysa iyadoo saareysa mashiinka wadnaha lagu kiciyo waxa ayna u sheegtay in ay ku soo baxday oo ay caawineyso yeelkadeede waxa uu ugu wacay booliska isagoo u sheegay inuu arkay naag madaw ah oo sheeganeysa in ay dhaqtarad tahay balse aanu isagu rumaysanaynin sida uu sheegay Sheikh Umar Suleimani oo u leeya in ay cadaalad helaan dadka laga tirada badan yahay deeto waxa yimid nin ka tirsan booliska oo ordaya waxa uuna xooggiisa oo dhan ku dibriyeeyay Jamiila oo markiiba dhulka marshiyeediga ku malaasay isaga oo aan xitaa waxba weydiinin amaba aqoonsigeeda eegin xilli ay isku dayeysa in ay wax u sharaxdo waxa iyada oo ay jugti wax u dhiibtay arintan qaada la'na oo ay culays niyadeed ay ku tahay ayaa waxa iyada oo jeebaysan oo juqabta lagu xiray kuraasta dambe xilli ay sakaraadeyso oo ay albaabka darbe la dhacayso iyada oo u baahan in isbitaal la geeyo oo jareynaysa waxaana markiiba istaagay wadnaha walow uu isbitaalka 5 daqiiqo u jiray nin jidka maraya ayaa arkay Jamiila oo afka ubur ka sii deynaysa waxa uuna u sheegay askarigii meesha ku xiray waxa uuna ku jawaabay in uu san furaheynin oo wacaya askari kale taasoo iyaduna qaadatay 10 daqiiqo oo kale oo Jamiila badbaadin lahayd halkii ayayna ku xijaabatay Dr. Jamiila arintan ayaa muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay midabta koorka ka jira dalka Mareykanka gaar ahaan midka agaasiman ay ku kacaan hay'adka dawladdu iyada oo ay sheekadan ka muuqato wax kasta oo ka qaldan nidaamkan dhinaca kale eto hay'adda culimada ee Dar al-Ifta ee dalka Masar ayaa qaaday tilaabo lala yaabay kadib markii ay ka hor yimaadeen qorshe uu wado madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo doonaya in uu haajiya safiye u rogo masjid lagu cibaadeysto iyaga oo furashadii muslimiinta ee Qusandiniya oo ah magaalada Istanbul ee maanta ku sheegay meel ay Cusmaaniyiintu ay xoog ku qabsadeen war ka soo baxay Global Fatwa oo ay maamusha Dar al-Ifta ayaa Erdogan ku eedeysay in uu diinta u adeegsanayo sidii hub uu ku gaaray yool siyaasadeed gudaha iyo dibaddaba arintan ku saabsan in haajiya safiye masjid loo beddelo waxaa la keenay sanado badan ka hor balse waa qalab iyo dacaayad loo adeegsado in dadka codad looga helo gaar ahaan dadkii ahlu diinka ahaa ayay tiri GFI oo aan la fahamsanayn waxa ay doodani oo idil uga dan leedahay lama yaqaan sababta ay GFI u siyaasadeenaysa amaba ay u qarameynayso guul ay muslimiintu gaareen xilli aanu jirin wax dal gaarhi uu kaligii sameeyay iyo waliba wadaniyad dal ku dhisan haajiya sofia ayaa waxa ay ahayd kaniisad weyn oo la dhisay aadigii boqortooyadii byzantine amaba roomaankii bari sanadii 537 nabi ciise kadib ayadoo kaniisad ahayd muddo 916 sanadood ilaa ay muslimiinta furteen 1453 iyaga oo masjid u rogay yeelkadeede 1930 ayaa haajiya sofia loo bedelay meel madaxaf ah kadib markii wareegta ka soo baxday jamhuuriyadda turkiga casriga ah sidaa lagu furay dhinaca kale to xubno ka tirsan ciidamada sirdoonka jabuuti ayaa weerar xoogan ku qaaday guriga oo magaalada jabuuti ka degan yahay duuliyaha xiran ee fuad yuusuf sida ay xaqiijisay xaaska duuliyuhu ciidamada ayaa si xoog ah ku galay guriga iyagoo ilaa hadda aan si rasmi ah loo ogeyn waxa ay ka baarayaan gudaha gurigaasi oo ay ku sugnaayeen xaaska iyo caruurta duuliya fuad oo maxbuus u ah dowladda jabuuti geeska kalena Jana Floyd oo ah gabar 6 sano jir ah oo u dhalay George Floyd oo ah ninkii dhawaan booliska magaalada Minneapolis ay ku dileen jilib ceejinta ayaa taageero dhaqaale oo aysan filaynin ka heshay bulsho weynta caalamka kadib markii internetka laga furay santuuq lacag loogu aruurinayo Jiana waxa maalmo gudahooda lagu aruuriyay lacag ka badan $2 million lacagtan ayaa la sheegay in loo aruurinayo Jiana oo 6 sano jir ah si loogu dabaro nolol maalmeedkeeda waxbarashadeeda iyo wixii kale oo ay u baahato intii ay ka qaangaarayso maadaama si arxandarro ah loo dilay aabaheed oo ahaa qofkii mas'uuliyad ahaan biilkeeda bixin jiray waxaa la sheegay in Jiana ay hadda la nooshahay hooyadeed Roxia Washington Jiana ayaa sheegtay in ay jeclaan lahayd in marka ay weynaato ay aabaheed u sheegto waxa ay noqon lahayd mustaqbalka oo ah dhaqtar dadka caawiya hooyada dhashay Jiana ayaa sheegtay
sheegtay in ilaa iyo hadda aysan garan karin qaabka ay gabadheeda ugu sheegi lahayd geerida aabaheed. Dibadbaxyo looga soo horjeeda dilka aabaheed ayaa ka dhacay dalka Mareykanka iyo dalal kale oo ka tirsan Yurub, kuwaasoo qaarkood ay wateen rabshado lagu burburiyey laguna boobay hanti badan. Geesta kaleetana, ra'iisul wasaaraha dalka New Zealand haweeneyda la yiraahdo Jacinda Ardern ayaa sheegtay in ay qaadayaan bandowgii saarnaa magaalooyinka dalkaasi kadib markii uu dalkaasi ka dhammaaday xanuunka corona. War ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Jacinda ayaa lagu sheegay in bandowga si fudud loo qaadi doona isla markaana aan loo baahnayn sharciyada kala fogaanshaha bulshada hadda kadib. Dadka dalka New Zealand waxaa loo fasaxay goobaha lagu kulmo ee inta badani lagu caweeyo. Ra'iisul wasaaraha Jacinda waxa ay sheegtay in uusan jirin wax kiis corona ah oo dalkeeda hadda ka jira. Bandowgii ugu cuslaa New Zealand waxaa la saaray dhammaadkii bishii Maarso ee sanadkan, inkastoo la qafiifiyey bartamihii bishii Ebrol. Qiyaastii 1,500 oo xaaladood oo corona ah ayaa laga diiwaan geliyey dalka New Zealand, waxaana u geeriyooday 22 qofood tan iyo bishii Febraayo ee sanadkan oo dalkaas uu ka dilaacay cudurku. Ugu dambeynna, madaxweynaha jamhuuriyadda Tanzania John Magufuli ayaa ku dhawaaqay in dalkiisa laga cirib tiray xanuunka corona, waxa uuna u mahad celiyey muwaadiniinta qarankiisa oo uu ku tilmaamay in ay yihiin halyeeyo. Cudurka corona waa la cirib tiray, alla ayaana mahaddaasi iskale, ayuu Magufuli ka sheegay kaniisad ku taalla magaalada caasimadda ah ee Dodoma. Hay'adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa horey u qeexday walaaca ay dowladdaasi ka qabto markii loo eega istaraatiijiyadda ay ku wajahaysay xanuunka corona. Dowladda Tanzania ayaa joojisay bixinta macluumaadka la xiriira tirada rasmiga ee u haleelay cudurka corona. 29-kii Ebrol ayay ahayd maalintii ugu dambeysay oo ay dowladdaasi bixiso macluumaad xanuunkaasi la xiriira, waxaana maalintaasi la shaaciyey kiisaska 909 ruux iyo weliba 21-kii soo dhimasho ah. Hase ahaatee, madaxweyne Magufuli ayaa sheegay isbuucii la soo dhaafay in waddankiisa keliya ay 4 ruux la xanuunsan yihiin cudurka corona, dadkaasi oo sheegay in lagu daaweynayo magaalada Dar es Salaam. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warkiyaga xiga, waxaan kaga tagaynaa guuliyo gobnimo.